مسؤولين كتيرسن دولت دي مامور كقبل كيران أيها همبليه ودري وربعين تعلم جيس بي سي وعشان يتوان سنة جرستي وحاور بحنا أمور تاسكو سابسن مجال ذا بلد وين يحرون تقبل كيران نقص ودري وريها إن عبد القادر لوف همبليه ذا نيدر أيها المسؤولين تقل دوغن يكسو غن مجال ذا بلد وين يحرون تقبل كيران أيها وحي تهي مدى يوغو همبليه أيها سنة قوري ديشان يتوانا دي كسو وريغتي مركي دي دبدا لوتا غي إذا عاد اس بي سي تاسيو سوجي دي تاغريال فربادون وسيو وين اوغو حرمي إذا عدا وكان مامول كدكما دا بلدوين معلن قلاف ويقدومي كوحيغان كقبل كيران محمد إبراهيم يقدومي أوررقا هوين كقبل كيران فرحان عمر عرتي وهم بل يؤدري مامول كي يشقالها إلى عاد SBC وصدوين لنا سنة جورد SBC شقالها إذا جوا بلدوين إكوا قولو سومالي جوا وسلامي نساس وكلمت وان صدوين لنا صدوان لنا سنة جورديني وشقيتيني oo sharafta badal lahayd ee tabashada qabanaysan ee tamamo dal shaqeynaysan oo aad u qiimaha badan oo qayaha badan wa soo dhawayna soo dhawaa SBC shaqaaleeda Ramadaan Kariim ee telefishka SBC sirdiisa shariito jirsatay maamulka iyo shaqaalaha telefishka SBC hambalya ayaan leeyahay anoo ku hadlay magaca urka weynka gudoomiyaha urka weynka gobolka Hiiraan telefishinka shaqo badan ayuu qabtaa oo nala shaqeeyaa intaas iyo in ka badan ayaa u sii yaadinayna aan ilaah uga rajaynayna shaqaalaha ee telefishinka maamulkan waxaan leenahay hambal iyo hooshiin hore u wada ilaahay idinka dhigo kuwan sanadka sanadkiisa qeyr iyo barwaaqo ku gaano hambal ayaa leenahay hadaan maamulka gobolka Hiiraan qaasatan oo haweenka gobolka Hiiraan sidoo kale hambal iyo taa mid lamid ah waxa diraya wariyasha kala duugan ee ka howlgala magaalada Beledweyne adii aad halkan ugu hambalyeynaya ayaa milkiilaha idaacadda ETV-ga SBC oo dadka inta badan ay aad u daawadaan maadaama aan joogno gobolka Hiiraan anigoo ah Zola Maxamed ana shaqeeyay warbaahinta TV-ga Somali Channel waxa kale oo aan u direynaa imaartay hambalyeedka agaasimihii beledweyne Usmaan Aadan Arays oo si aad ah maaragtay u shaqeeya aan ognahay inuu nin cod kar yahay ee waxaan leenahay soo barbar maadaama TV-ga uusan aan dareemi karnaa soo aanan hadda dhowr sano jirin ayuu xirkaas maraya TV-da kale ama arta la mid yahay ee aadan ugu mahadcelinayna Usmaan Aadan Arays iyo milkiilayaasha oo TV-ga aad ay madax waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda SBC ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee Soomaaliya 15 sano guriyay kasoo wareegay markii dibadda loo taageeray warbaahinta caalamiga ah ee SBC waxaan dhihi lahaa hambalyo kul caam aan tuma raad ma wabo joogtaan 15 sano ayaa kasoo wareegay markii idaacaddaasi dabcan dibadda loo taagay waxaan dhihi lahaa waa idaacadda aan dhihi karo waa idaacadaha farakutiriska ah ee sida maxkamadka ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed gobol walba iyo geyn walba oo Soomaaliya ay ka joogaan waxaan jeclaan lahaa inaan horumarka idaacaddaasi ay ku talaafatay la sii ballaariyo waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa agaasimaha idaacadda iyo telefishinka SBC ee gobolka Hiiraan saaxiibkay Usmaan Aadan Arays iyana waxaan dhihi lahaa kudayda SBC oo kale qaabka ay u shaqeyso iyo weliba sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu xaqab tirto hadba dhacdo walba oo xaqiiqada ku salaysan ee gobolka Hiiraan ka dhacda iyada oo hala yaraatay wax shuruud ah bulshada aan lagu xiraynin haddii ay noqon lahayd wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba hambalyo u dira dhammaan shaqaalaha ee telefishinka iyo idaacadda SBC gaar ahaan agaasimaha guud ee gobolka Hiiraan ee Usmaan Aadan Arays iyo dhammaan shaqaalaha ee telefishinka iyo idaacadda SBC waxaan leeyahay hambalyo oo maanta ka faa'iideysanaya sanad guurida 15-aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda SBC sanad guurida 15-aad ee idaacadda SBC ee magaalada Boosaaso taasoo runtii wax weyn u qabatay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada bari runtii idaacadda SBC waa idaacad muddo jirto ka shaqeyso gaar ahaan arrimaha bulshada runtii idaacadda SBC waxaan ku ammaanaynaa shaqaalaheeda howlkarnimada leh waqtiga adag oo ay ku shaqeeyeen gaar ahaan waxaan jeclaa inaan hambalyo u diro agaasimaha guud ee idaacadda SBC sidoo kale waxaan jeclaa inaan hambalyo u diro oo farxadan kala qayb qaato agaasimaha idaacadda SBC iyo weliba TV-ga SBC ee gobolka Hiiraan saaxiibkay Usmaan Aadan Arays idaacadda iyo TV-ga SBC ayaa waxaa si weyn u soo jiiteen dhagaha dhagaystayaal fara badan oo ku dhaqan dunida dacaladeeda iyadoo TV-ga SBC isaga hal sano jirsaday oo isaga kaalin fiican uu iminka kaga jira TV-yada ku hadla afka Soomaaliga
waxaa soo gaaray xafiiska TV-ga SBC xaruntiisa Boosaaso iyo tan magaalada Baladweyne hambalyo aan la soo koobi karin. Abdulqadir Xaaj Cali, Abdulqadir Dhoof, warbaahinta SBC TV Baladweyne.